Ururka Xoojinta Qarannimada Soomaaliland oo ay ku midoobeen xubno isugu jira Qurbojoog iyo Qolqoljoog reer Soomaaliland ah, isla markaasna ka shaqeeya ilaalinta qarannimada Soomaaliland iyo waxtarka dadka jilicsan, ayaa si weyn uga qayb qaatay waxtarka dadka iyo duunyada la dhibaataysan abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta gobollada bariga Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Saraar. 12 booyadood oo biyaha ururka ugu talagalay deegaano ka tirsan gobolka Saraar ayaa lagu wareejiyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanada biyahani loogu talagalay. Cabdi Malow oo ka mid ah xubnaha ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland oo ka hadlay goobta ururku biyahani ku wareejinayay ayaa ka warramay sida ururku ugu hagarbaxay waxtarka dadka jilicsan ee reer Soomaaliland. Waxaana u mahadnaqay Abubakar Shahmaan, Sajaad Axmed iyo Mansuur Khan oo si weyn uga qayb qaatay deeqdan biyaha iyo xubnaha kale ururkaasi. Maanta halkan waxaanu ka diraynaa anigoo matalaya ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland oo urur u aasaasan samafalka xoojinta qarannimada ka shaqaynta samafalka ayaa maanta halkan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 12 booyadood oo biyaah oo ay iska soo ururiyeen dad muxsiniin ah oo ka tirsan ururka. Ururka marka aan galo waqtiga la aasaasay ama aasaaskiisii waxaa lagu dhawaaqay ururka 2019-kii wuxuu kaloo uu qabtay oo uu ka qabtay gobolka Togdheer. Waa markii saddexaad oo biyahani waa gobolka Saraar ayaa loo dirayaa gobolka Togdheer 2 jeer, marna dad la caawiyey ayuu wax siiyey, markii labaadna ilaa 4 buu ka qayb galay Hargeysa, sidoo si leeg wuxuu ka qayb galay ilaa 4-ka iyo dhakhtarka cusbitaalka mentalka oo caawiyey. Ururku waa urur ballaadhan oo Qurbojoog iyo Qolqoljoogba leh. Guddoomiyihiisa oo markaa ah Maxamed ayaan halkan uga mahad celinayaa, guddoomiye ku-xigeenkaan u mahad celinayaa Saamiye Ismaaciil Fiishara, waxaan u mahad celinayaa Abubakar Shahmaan baan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa Maxamed baan u mahad celinayaa. Ururka dhammaantii inta aan ka soo qaatay iyo caasho yar ku daraya iyaguna Sajaad Axmed iyo Mansuur Khan oo iyaguna ka mid ah ururka ka mid ah biyihii aad soo bixiseen, maanta waa annaga halkaas soo tubnay, way baxayaan. Haydharkii iyo dadkii macquulka ahaa ayaa jooga. Waxaan mahad celinayaa qof kaste oo ka soo qayb qaatay biyaha ay soo bixiyeen. Dhammaanna waxaan leeyahay in laga soo qayb qaato, oo dadku waa dadkeennii, shacab iyo dowlad in la iskarab galo. Waa gobolkii saddexaad ee ururku wax ka qabto, gobolka Hargeysa iyo gobolka Burco iyo bahanyahan oo maanta Saraar u baxaya. Waxaanu annagu maanta waxaanu nahay ururkii ugu horreeyey ee kaga soo qayb qaata 12 booyadood. Ugumana dambaynayaan insha allah bismillaahi kariim faysaskii dambe ayaa soo bixi doona, oo aanu bilaabaynaa marka imika intani baxdo ayaanu ka bilaabi doonaa. Xubno ka mid odayaasha waxgaradka deegaanada deeqdan biyaha loogu talagalay ayaa uga mahadnaqay ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland deeqdan biyaha ugu deeqay. Ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagu haddaan nahay odayaashii iyo haydharkii, waxaanu la wareegnay biyaha 12 booyadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo soo bixisay, cid kasta oo waxa weeyaan xasanaadka maxay ahaytay. Aad baan u ducaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dhammaan madax iyo majo cid kasta oo hawsha ka soo qayb qaadatay. Halkan waxaanu ku guddoonay 12 booyadood ay soo bixiyeen ururka xoojinta gurbadka Soomaaliland, oo markaa ay ku caawinayaan dadka haraaday ee baahiyo hayaan. Markaa waanu guddoonay, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ilaahay khayr fara badan iyo nimco fara badan iyo liibaan fara badan ilaahay idiin dhaafiyo. Biyahanuna waxa weeye Saraar bay u baxayaan, dhulkii la yidhi loo soo amray baanu geynaynaa. Dadkaas waa baahan yahay dhowr meelood, dhowr tuulo, ilaa 6 tuulo iyo meelaha dadka joogaa fara badan yahay ayaanu geynaynaa. Marka hore ilaah baa mahadle, barlabaadkana waxaa le Qurbojoogta dadkaa issoo xilqaamay ee dadkooda baahan macnaha u damqday usoo diray. Waanu idinka guddoonnay, si wacan baan idinka guddoonnay, waanaanu idiin duceynaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame ay idinku daro.
رجيا دوار وح كستبع هنقطه وحي بيها سو سو بحيي إن إلى حسنات رب الله سيا وحي سو تباب شيء يوحي وذيبة أنا أقول وأنا قد دوبن لي جمع السلبان عمر قركة بلش تي في مقالة برعو.